iyadoo guud ahaanba maanta deegaanada Soomaaliland si rasmi ah ugu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada afraad ee dugsiga sare, ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in guud ahaanba gobolka Awdal uu si nabadgelyo ah ugu soo gabagaboobay imtixaanada shahaadiga ah ee Soomaaliland. Guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xafiiska imtixaanada Soomaaliland, alxamdulilah maanta oon joogno maalintii u dambeysay imtixaamaadka shahaadiga la soo xirayay magaalada Boorama si fiican oo qurux badan buu imtixaamkaasi noogu soo gabagaboobay. Ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in si habsami ah oo degan imtixaamkaas ku soo dhammaaday. Sideed goobood oo ahaa dugsiga sare iyo sideed goobood oo ahaa dugsiyada dhexe, 16 gooboodba si amniya oo qurux badan ayuu imtixaamaadkaasi uga gabagaboobay. ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu dadaal dheeri gelinay sanadkan imtixaamaadka, oo ay ugu mudnayd weliba in arday maxbuusa imtixaamkiisii helay oo u galay. Taasina waxay ka mid ahayd dadaalada dheeriga ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo degmada iyo xafiiska imtixaamaadka oo isku duubani ay ka galeen habsami socodka imtixaamaadka. Ardayda guud ahaan degmada iyo ardayda gobolka Awdalna waan u ducaynaynaa in insha allah imtixaamkaas ay dhibco fiican ka keenaan. Waa saacadihii u dambeeyay ee imtixaanku inoo xidhmayay. Goobtaan joognaa waa dugsiga sare Alnuur. 8 goobood ayaa degmada Boorama ku galayay oo dugsiyada sare ah, halka ay 8 dugsiyada dhexe ah imtixaankoodii la qaaday ee la xireeyay 20-kii bisha. 8 goobood ee degmada Boorama waxaa raaca 7 goobood oo dibadda oo dugsiyadii sare ah, Dila Bakir Ruqi Gab ee la sare oo Geerisa iyo dugsiga sare ee Lughaya. 7-daasi iyo 18-ka dugsi sare ayaa imtixaankoogii maanta xiroonaya saacadahan in lagu soo dhowo hadii Ilaahay yiraahdo. Alxamdulillaah, Ilaahay baa mahad leh. Sanadkan waxaa noogu jira imtixaanka kiisas cusub oo aan sanadihii hore noogu jiraynin. Ardayda Soomaalilandna maanta imtixaanku u dhammaaday. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, guul baan u rajaynayaa biidnillaahi kariim ardayda dalkoo dhan, gaar ahaana ardayda gobolka Awdal. Guul baan u rajaynayaa insha allah. Ilaahay waan mahad gooniya siinanaa oo noo suura geliyey 6 maalmood kadib inaan imtixaankii soo xidhno, oo maanta qaybtii u dambeysay dugsiyada sare ay naga dhammaatay si qurux badan bayna runtii guud ahaan gobolka uga dhammaatay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi quruxda badan ee gobolka ka qabsoontay, oo ugu horreeyaan howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo halkan madaxa xasan suldaan nagala joogo, heer qaran, howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ee heer gobol, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka ee uu gobolku ka kooban yahay, ilaaliyayaasha, iyo waxa weeyaan askarta ama ciidanka booliska iyo birmadka oo iyaguna runtii amniga si fiican oo qurux badan sugayay. Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa sidooda quruxda badan ay uga qayb qaateen jireen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii ka qayb qaatay hawsha imtixaanka ee bilaabantay 17-kii ilaa 22-kii. Howlwadeennadaas oo ay ka mid yihiin supervisorro, invigilatorro, assistanno, maxaa la yidhaahdaa ay kormeer, guddoomiyeyaal, heer gobol iyo heer degmaba leh, ciidanka nabadgelyada, dhammaan intii ka qayb qaadatay howlaha imtixaanka waan u mahadcelinayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Waxaan dhammaan halkan ugu ducaynayaa ardayda ka baxday foonfoorada iyo eedharka. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen darajayn naga wada farxisa aynay ahayn wada siiyo. Dhammaan ardayda waxaan ka rajaynayaa insha allahu tacaala in iyaguna aynay akhlaaqda iyo nidaamka ilaaliyaan iskoolada, gaar ahaan fasalada foonfoorada. Sidoo kale waxaan xaggan ugu mahad celinayaa hooyadii Macaan iyo dhammaan macalimiintiidii waxay soo bartay muddada 12 sano. Waxaan rajaynayaa natiijo fiican, inuu Ilaahay naga sii dhammaan anaga iyo intii imtixaan ku gelisay, in aan natiijo fiican ku baasno. Aan wax ku soo baranaynay oo alla noo suurageliyey maanta oo maxay si qurux badan noogu soo dhammaatay imtixaankaygii sanad dugsiyeed. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكلمش سماه ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحرم مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa